Isla Somaliland xisbiga talada haya Somaliland ee kulmiye ayaa dowlad tuso weyn ka sameeyay degmooyinka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warkaasi waxa markale noo soo diray wariyaha Xasan Maal Dider. Iyadoo lagu guda jiro ololaha lagu beegsanayo tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 13ka bisha 12aad ee sanadkan la filayo in guud ahaanba Somaliland ay ka dhacaan, ayaa xisbiga talada haye ee kulmiye uu maalintiisii labaad oo ah maanta isu soo bax ballaaran ka sameeyay guud ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibrahim Koodbuur. Halkani waa garoonka dhalinta magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan ayaa halkaasi isugu soo baxay iyagoo ku dhawaaqayay ereya ay ku taageerayaan musharraxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye iyo ku xigeenkiisa, waxaana ay luulayeen calanka astaanta u ah xisbiga kulmiye, iyadoo halkaasi ay kala hadleen taageerayaashaasi xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, iyo sidoo kale wasiiru dawladda wasaaradda arrimaha gudaha amniga Maxamed Muuse Diiriye, oo dhammaantoodba ku baaqay in si hagar la'aana ay ugu codeeyaan xisbiga kulmiye maalinta doorashada. Eexna iguma aha una hiilin maayo haddaan ku ilaahdo waxaynu doodoonaynaa labada xisbi amma Cabdiraxmaan ayna Cabdiraxmaan mahadnaqaya waxaan ii sheegay reer Koodbuurow gudoomiyaha xisbiga ahna musharax madaxweynuhu xaafadan uu degan yahay. Laba qoys buu leeyahay, labadii qoysba xaafadan ay degan yihiin. Xaafada waajib dheeraadaa saaran aynu nabadgelyada ilaalinno, aynu sharafta ilaalinno, aynu karaamada ilaalinno, aynu sudul qaadanno. Hal abuurkii reer Hargeysa ee loola jeeday Cabdiraxmaan Cabdishureey ayaa wuxuu tiriye gaba yaro loola jeed rasab, waxa uu yidhi reer magaalo ku hooray rabaad soo bixin maya laamiga ku raftaa. Inagu marka waxaan leenahay siyaasiyiinta rajabeeray beentuun bay ku raftaan, cayidun bay ku raftaan, waayo kuwaasu waa hoggaamiyaasha waddan. Waxay oo ballanaan maalinta cod kala bixinayo inaynu si wanaagsan u cunno xisbiga tuugada ku caanbaxay kayaasha kaadarka kaadarkiiday gurursanayaan kaadarkiiday gubayaan. Waxa weeyaa waxaan leenay marka aragtaan tuuga oo mareenaayo tuugay gareebayna dhalinyaroon soo kaadarkay ma yeeshano golaha dhexe xisbiga iyo intii kale hawshaa ku muxuu aheen ku lug leh inay dadka u sheegaan goobaha ay tagayaan ay ka odayn doonaan, inay u sheegaan ay liisaska la badiyo oo dadka loo horkeeno oo loo sheego oo la yidhaahdo halkaa waxaad tegaysaa meel heblaayo, halkaasaad ka codaynaysaa si aanay dadku isugu meeraysan oonay u dayoobin. Taasaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe, xubnaha maxaa guddida qabanqaabada, xubnaha kale ee ka shaqaynaya howlahaas ee ku idman, ha guulaysta kulmiye. Hadal badan looma baahna, hawl baynu u baahnay soo maaha. Xasan Maal Lider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa isu soo bax ballaaran oo lagu muujinayo cududda taageero ee loo hayo xisbiga kulmiye lagu qabtay garoonka kubadda cagta xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Taageerayaal tiro badan oo halkaasi ku sugnaa ayaa waxa kala hadlay mas-uuliyiinta sare ee xisbiga kulmiye, xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, iyagoo dhaliilo u jeediyay xisbiga wadani. Kulmiyaynu nahay, kulmiyaynu nahay imika maanta. Anigu waxaan idiin sheegayaa intii cirada aan yeelanayay intay soo joogayba Somaliland, maanta xukuumadda kulmiye inta ay ina tartay waxa ugu yar garoonkan miyaa laga khudbadayn jiray? Deyrkan miyuu lahaa? Mayaa sameeyey? Madaxweynuhu wuxuu gudbiyey saddex jeer, soddon jeer ka badan intaan Cabdiraxmaan ahay u tagay buuri xeerkii caasimadda si aynu aqoonsi u helno xeerkii caasimadda ansixi. Xeerkii caasimadda cid ansixin weynay waayo waa Cabdiraxmaan ahay hor taagnaa, golaha wakiilada mahayna Cabdiraxmaan ahay hor taagnaa. Qabyaalad waxba ku dooran maynu,
وحنا كلا دورنا غير كلا دورنا منو أشخاص بينو كلا دورنا وحنا كلا دورنا موسى يا هدي بيتك اللي هاي يا يا عبد الرحمن بينو كلا دورنا غير كلا دورنا منو يا حزبي وطني موقف عاد والصومالي لا لا رقم هايو كلمة أذك أو كل حمر رقم هايو هاسبوني حمر مركلك هاي حلبان محمد عبديون يكو حيجينكا دوقا عاصمة دهار جيسا عبد عسيس عقا ويني اهراوغو ابترسان جيراي حسبيقا وعيد وحي قابتا كاشيغين انسي الرسمية اي عدو دوداوغو بيرين ايان حسبيقا كلمية كلمية وحسبيقي كليها دمركا كغادل لنيرما ايج كيغا امبكو ايغا يريربا أنا أقول لك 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 أنا sidoo kale degmada gacan libaax ayaa iyaduna kamid ahayd meelaha isu soo bax ballaaran laga sameeyay iyo sidoo kale degmada 26ka juun gar ahaan garoonka xawaadle waxana halkaasii kala hadlay taageerayaal tira badan masuuliyiin iyo wasiirro goobta ku sugnaa atkeen wayo waxaanu soognay ilaayna inagu qabshad sameynid laakiin codka uma aynu ku hubsano codka soo saa isku moogin soo saa isku moogin soo ballan ilaahay doomaha waxa weeye codka iyo 13ka bisha la kala baxaya xaafadana waa xaafadii Hargeysa ugu codka badkiinu uu gaaban yahay Soomaali ahaan waxaan idin xusuusinayaa waxaynu dooranaynaa 13ka Noofambar waxa doonaysaan waa maxay وسبيح عبد الدولنا سما حافظ المحيدونسا حافظ الوحيدونسا سما لا نود من الدورنسا هذا كسره قاده مسبيحين الدورنا إنام عيتمين نين إلى وحنا إلهي كرتشين يا أرنتا إنه ما تالك أو تاجن هاي إلهي إنه نوقول أيو إلهي إنه نوقول أيو نيكا ترى حفلة بين يا عبد الرحمن عير الله يدعو ما يركو نو الشيقي وعن ذي الشيقي انو ستبا سابور يوروبيانا ان هدي اي بلاي دعنا اي ديارة دو تاقن تاي ان انو سومال لان تنين ان سو مقر ريسان سو ان انو سومال لان تنين ان مقر ريسان موسى وان مجاهد كي ذي لدن تاري موسى وان مجاهد كي تاكو جري منين انو لبسيبا انا جرا وحويه waxa weeyaan degmada gacan libaax waxa weeyaa xarunta guusha lagu kala badiyo ninkii yaqaanaba yaqaanaa walaalayaal waxa iga xaafadu way tartamayaan degmooyin kula way tartamayaan axmed dhagax maxamuud haybe tuwasig stuun iyo muxuu hayay koodbuuri iyo kuwa lamida baynu la tartamaynaa waxa leegayaa maalinta codka intaynu ku rindayo intay naga baydha walaalayaal boqolkiiba 80 haddii aynu ku badinno oy gacan libaax noqoto qolo boqolkiiba waxa weeye wax la garanaya laf dhabarta kulmiyaalkay fadhido waxaan garanayaa oo garanayaa xisbiga kulmiye ilaa iyo doorashooyinkii hore uu garayay degmada gacan libaax lambar 1 bay ahayd maanta maxaynu noqonaynaa 1 xafladii maanta la soo baxay la kala dheereeyo gacan libaax baynu nahay kormeerayaashii waa inoo qiray waa idinka muuqataa waxaad celinayaa qudbiga sheekh madar iyo dhammaan reer sheekh madar oo iyaguna noo ogolaada barxadda weyne qaaliga ah aad iyo aad bay dhammaan xaafada gacan libaax u mahadsan tahay halkan waxaa jooga dhammaan hablihii ka shaqaynayay hadday roodo gudoomiye ku-xeenkii tahay hadday raggii juuxa iyo tahay hadday hablihii kala tahay inamada tahay dhallinyarada tahay waxaa laynagu yaqaanaa in caan ku nahay sida magaceenna uu libaaxa u yahay inay qayb libaax ka qaadano ololayaasha iyo doorashooyinkaba doorashadii hore ee ku guulaystay kulmiye waa goobihii codadka ugu badnaa laga helay halkan waynu isla wada garanaynaa maantana yaa taagan maalintii hore yaa taagnaa mujaahidkii weynaa qaaliga ahaa
مجاهد احمد محمد محمود سيرايو اي المركي وروع ضيني ما انتنا مجاهد كي نوحري يينان دالين وحي نوحري وقتك وقتك اينو ايقينا وما الما يربا ينوحري وحلو باهي ينو عضوات كيسنو على ما انتم عنا ملي غير ما انتم عنا ملي وحا معنا لو عودك سو ساماها isku soo wada duubo xisbiga kulmiye oo maanta ay ahayd maalintii 2aad ayaa dhoolatuskii ugu balaadhnaa ka sameeyay guud ahaan ba xafadaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa Xasan Maalidar Television ka RTN magaalada Hargeysa